dagaalkan oo shalay labada qoomiyadood dhexmaray ayaa inta la hubo ay ku dhinteen dad gaaraya 7 qof ah halka la xaqiijiyay 13 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen dagaalkaasi marka laga yimaado dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay dagaalka labada qoomiyadood u dhaxeeya waxaa la soo sheegay in halkaasii lagu gubay guryo iyo xafiisyo ma jirto ilaa imika cid u gurmatay oo kala dhex gashay labadaasi qoomiyadood ee uu dagaalku ku dhex maray deegaanka Mooyaale maaha markii ugu horreysay ee uu dagaal dhex maro labadan qoomiyadood hase yeeshee dhowr bilood ka hor ah ayaa dagaal uu sidan oo kale u dhex maray Soomaalida iyo Oromada halkaasii wadaatay kuwaas oo ay ku dhinteen dad aad u badan sidoo kalena ay ku burbureen hanti tiro badan